اوكي مكان وحا كو خيغا كراسبين ام هولدينج كو وح لو قبطو تصالحان ايغنا انتانا كميد اه ميش ان كموقتو نمبر 1 وحا كميد اه فور سيرفيس فور سيرفيس كان وكلا دوين هي وحا لا فور سيرفيس وذ تيث ميد الكله يو فور سيرفيس وذ اوت تيث ميد الكلهين استعمال كو كلا ده وحا لو استعمالا بدنا وحا لو قبصا سكين كو كلا كانو كلا سكين كلا استعمال ميد الكله كلا كانو كلا وحا لو قبصا سوفت تيشوز اي وحاس marka especially as suger samaynis bala isticmaala soft tissue without teeth isticmaalaysa marka skin ki meelaha adag aad joogtina with teeth ba isticmaali doonta ayadana labadaas oo kala baxaan with teeth iyo without teeth for service ka waxa ku xiga kosher kosher asena waa qalabkan saa u sameysan sidii artery oo street ka uu sameysan laakiin wuxuu kaga duwan yahay ilku leeyahay ilkaas asagoon waxyaabaha looga talagalay waxa kamid ah meelaha aad adag in lagu qabsado sida fashion kale iyo tendomisko kale inaan ku qabsano balawta skin ko kale lagu maqan karo hadii skin lagu qabto uu duleelinayo marka uu dhaawacayo iyo sidoo kale soft tissues ko kale ama organs ko kale looma dhaweeyekan okay waxa ku xiga caution waxa ku xiga alice asagoon xogaa waabaarkan sidaan kale u sameeyay ilka yar yar buuleeyahay laakiin smooth ah aan badana damage ku geysanaynin waxyaabaha lagu qabto waxa kamid ah asagana fashion kale ee meelaha adag oo kale sida fashion kale marka aan fashion suture u sameeyno kale starting mid baan ku qabsanayna ending mid baan ku qabsanayna waa ku salaxanayna marka fashion baa lagu qabta asagana sidoo kale waxa ku xiga Bangkok asagu waa very ilkamalahan waa af aad oo smooth ah buu leeyahay waxaan lagu qabtaa intestine ko kale sida hada markii aan sameeyno salaan ee appendix ko kale markii aan jeexno kale intestine aan la soo baxayno kale asaga lagu soo qabtaa markii intestine aan soo qabsanaysid baa loo isticmaalaa magaciisana waa Bangkok okay waxa ku xiga sponge holder badana waxa uu isticmaalaa waxa badan baa lagu qabsadaa marar qaar kood markii aan joogno uterus ko kale marar qaar kood markii aan vagina ka galno kale ku soo qabsan karnaa sidoo kale marar qaar badana loo isticmaalo waxay tahay sponge holder waa lagu qabsadaa sanan gooska marka aan bukaanka oo dhaqayno kale ay diinta gooska aan ku dhaqayno baa lagu qabsadaa badana sponge holder baa lahaa okay kana ku xiga waxa lahaa shank clip ama towel clip shank clip ama towel clip asalkan wuxuu noo qabtaa su'aalaha markii aan bukaanka daboolno oo isteer ka dhigno aan daboolno ama mar markaan rabno laba mar markaan isku dhajinayno ama ma taqaanaa markaan bukaanka ku daboolno kale marooyinka aan labada gees ka dhajinno kale iyo waxa soo loo isticmaalaa adiga marooyinka iyo waxyaabaha kale lagu qabsadaa ma taqaanaa adiga waxuu markii aad meel wax ku dubto kale aragtid wax ku qabso baa loo isticmaalaa okay team kan halkaas aan kaga baxnay ayagana